ninkii uu qof wanaagsan inuu yahay madax adag yahay masiir badan yahay uuna xanaaq badan yahay anigu waa xamili karaa laakiin naag kale ma xamili karto qurux badan quruxda hadda waxay qiimo leedahay markii xadki loogu talagalay lagu ekeeyay moogta marka ma aragtay anta inta laga baxo habeenkii 9 saac lagu imahay lana qurux badan yahay qurux maxay faa'iido leedahay waa taasa marka qofku inay qurux badan tahay waxaa ka horreeya inay akhlaaq leedahay anigu waxaan ku dooran lahaa maamadii saddexda ahayd saddex ha u yaraato ha cag yaraato ha cir yaraato ha cod yaraato marka saddexdaas aan ku dooran lahaa magacaygu waa cabdalla macalin cali aad ayaan u dhowahay beeshka cba waana soo dhoweynaya qofka aad mustaqbalka guursan lahayd ama ballamaanahaaga mustaqbalka dabeecadaha aad ku xulan lahayd dhowr waxyaabood nolosha horta qofka aan mustaqbalka guursan lahay ama aan hadda guursan ama hadda aan qababa kulley waxaan ku xulanaya waxay tahay waa kow waa horta inay diin leedahay awal inay diin leedahay haddana dabeecaddeeda aan isfahmi karno oo markaan wax dhahno amarkii iyo qaadanayso anaankeeda qaadan karo saas ayaan ku xulanaa qofku awalan inay diin leedahay qofku markay diin leedahay sinba kulli hoosoo isfahmaysaan saasaan ku xulo lahaa aniga qofka aad mustaqbalka aan ballamaanaha mustaqbalka aad doonaysa inaad nolosha la wadaagto dabeecadaha aad ku xulan kow qof wanaagsan inuu yahay madax adag yahay masiir badan yahay uuna xanaaq badan yahay maxaad ku doorato masiirka iyo xanaaqa anigu waa xamili karaa laakiin naag kale ma xamili karto magacaygu dhammaystiran oo abshir gacal tifow magacaan social media ku joogana waa cadaawo yare dabeecadaha aan ku xulan lahay horta markii dabeecad la yidhaha xulo kow horta inay dabeecadooda ay wanaagsan tahay laba qofka inay qof maasha allah diin la taho diinta ay ka muuqato qofkaani maaragtay maanta waxaan u baahanay inay dareemi karto ayadana waxay u baahanaa dareemi karo qofki aniga ii roon hadalkiigu waa sidaas sidaasaan ku door lahay qofka inay qof wanaagsan tahay ujeedka dhan waa intaas qofka waran oo qurux badan iyo qof fildaran qurux badan fildaran horta quruxda waxyaabaha sharciguna faray ka mid ah oo naagaha in lagu raaca ay tahay laakiin qof waxaa jirta qurux badan oo xaalkeeda uu ilaahay ogyahay oo maaragtay waxay rabta ay falayso marka qof qurux badan quruxda hadda waxay qiimo leedahay markii xadki loogu talagalay lagu ekeeyay moogta marka maaragtay anta inta laga baxo habeenkii 9 saac lagu imahay lana qurux badan yahay qurux maxay faa'iido leedahay waa kaasa marka qofku inay qurux badan tahay waxaa ka horreeya inay akhlaaq leedahay akhlaaqda waxyaabaha qurxiya ka mid tahay kusoo dhawow cba tv ma ku dhawaabaayo qofka lamaanahaaga amba qofka aad nolosha inaad la wadaagto aad rabto mustaqbalka dabeecadaha aad ku xulan lahayd walaahi way badan yihiin laakiinse waxaa ku xulan lahay fastort inuu ahaado qof diin leh yacni dhaqan wanaagsan iyo qof maxaan ku dhahaa dabeecaddana muhiim waa qof aada u dabeecad wanaagsan inuu ahaado intaasaa ku xulan lahay walaahi qurux lagama maarmo oo mar kastaba quruxda waxaa waaye maasha allah waaye qof dhisan ada inuu ahaado leh taasaa muhiim ah marka taasaa ku dooran lahay waa ku dhawaa cba tv magacayguna waa axmed xuseen maxamed social mediana waxaan ku joogaa abwaan taqile abwaane qofka aad mustaqbalka la wadaagaysa amba xaaskaaga lamaanahaaga nolosha aad u doorato dabeecadaha aad ku dooran lahay qayb ka mid a maynolosha horta waxay ku fiicnayd tan hadda kuu joogto maxaa ku dooratay inaa idhaahdo maadaama nin xaasla aan ahay marka mid kalena haddii ay naqanayso ama kulley waa fahmi karaa su-aashaad halkay u jeedee waa inaysan dhibleyn ay ahaanin dhurbeesho mar hadday dhibayso oo dhurbeeshana ay ta dhurbeesho kulley dadka waayeelka way fahmi karaan waa midda macnaha uun balaayo socoto ah waa inay dhunjinaynin dhaqaalihii gurigeeda wixii loo dhiibo iyada la yidhaahdo waxaanad leedahaye waxay aheeday dhaqaale wax ka dhigo ama biil ka dhigo waa inay dhunjinaynin inay dhex dhuuban lahaato daamankeedu dhalaalo xijaabkanay dhiganaynin dharkanay xiranayso diintanay ku dhaqnaato intaasaan ku dooran lahaa aniga tan hadda ii joogtana waa intaas aad iyo aad umahadsanta qofka aad xaaskaaga mustaqbalka amba xaaskaaga haddaba aad ku joogto aad iyo aad dabeecadaha aad ku doorato amba aad ku dooran lahay aniga waxaan ku dooran lahaa maamadii saddexda ahayd saddex ha u yaraato ha cag yaraato ha cir yaraato ha cod yaraato marka saddexdaasaan ku dooran lahaa inay cag yartaho
ويسن وريق بدنين وسعد بدنين ودرس كدعوني إن عرير تو إن إيمان الله ذا وحي إلهي سي ولا تكذن أسوس سالو إيكو قنع سنتا حيرا ذا هنا بدنا ذا هعود يرا تو هحشوت أو عير كيير دتك دحمريس يين النقل مركاني سيدة حاس سيابود إيان كو حلو لها أنك قروح ذا إيو والله قروح دليرا قرطو قروح وحواي الدين تواي حدي أو مارك دقن كذا وناكسيني هاي أو إسفانتان أنت صاب كوك قروح لحد اللي حادي عاف ماض يكون غبت أنت صاب كوك قروح يو مارك تيا إن بقولك بقولك وناكسين مكاني أريك تيا هم هنقبا قروح ده أنت مارك تيا إن عيري أروس كنا ما أروس كنا ما إل نوريس مارك أروس كنا ما أه إل نوريس مارك ما هو قروح هنا لكن قروح ده قروح أنت قروح ده يتأذى واسكبايان مركا وذا قروح مش كسب بحش قيس قروحون الما قروحون قرو قروحون هي مارك تي برص قروحون سيد قبل حاجة تاجنا وكلو قروح بدن ما شاء الله شرف كرام كسلو سي بي اي تي في أباس قف كعاد لما أنا حاجة مستقبل كا دور كأمن ولا شلو ذا يجده محدد بعد حان كفرنا لا هي عاو كحول الله هاي قف تدي ونعكسن تي أخلاق ليه هي دين ليه هاي أني ساس هكذا عادي دنك قروح ذا دنك قروح ذا أني أوكي وهم إذا مو في عن وكرت.